waxaa nin tolki haysta waa gardar garab ogweeyaan soo teekan kala dhaa maayarka magaalada uu ogi cid wax nooga qabatay ma jirto waxaan qornay sanadka cusub inaan hadal dacwo damo ma sii wadan allah ha u naxariistay qoyskii mujaajilaystay iyo abwaankii weynaa Meecaad Miigane oo maanta Baddacas TV kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyay inay dhul ay ku lahaayeen agagaarka beerta xurriyadda ee magaalada Hargeysa uu si xoogga u galay wareegay mas'uul ay sheegeen inuu ka tirsan yahay dowladda hoose ee magaalada madaxda Hargeysa xubnaha warbaahinta la hadlay oo kala ahaa saxra daahir yunis marwad iyo abwaan meecaad miigane ayaa la daahir yunis oo ka tirsan qoyska ilma daahir yunis kuna hadlay afka qoyskaasi ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay inay dacwada dhulkan oo socotay 20 sano ay waxba ka qaban waayeen mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa inkastoo ay mas'uuliyiinta laftooda ku eedeeyeen inay gargaar dheeri ah u fidiyeen mas'uulku muranku kala dhaxeeyo waana naga xanibay oo waxa la yidhi dhulka xanibaad baa saaran laakiin isaga ma saarna ilaa maalintii xanibaad la saaray anagu mayna saaranta isagu u dhistaa jaashir buu ka dhistaa guriyo ku dhistaa ilaa hadasho male maalinta la soo sheegay lagu raa u dhisanayaan waa la qabtaa waa la xiraa markaan saagu dhaqaaqna waa la siidaaya marka uu noo xog sheegtay ka dhigan tahay waxa uu nin tolki haysta waa gardar garab ogweeyaan soo teekan kala dhaa maayarka magaalada uu ogi cid wax nooga qabatay ma jirto magaalada Hargeysa markaan nahay qoyska reer Daaliyoolis waan ku dhalanay arrutaydu ku dhalatay waa ku sii dhashay dhulkan markii 1906kii Hargeysa ka nasiib ka nasar calanka u lahaa Cabdullaahi Suudaan Timacade magaalada Hargeysa uu daahir yunis deganaa dhulkii ilaa waqtiga uu deganaa oo laba qaybood ahaa qaybna beer bay ahayd qaybna gurigiisa bay ahayd oo aan ku dhalanay qaybtii beerta ahayd waxa qabsaday Ilaahay Shariif oo ahaa dowladda hoose qodinkii kodmeerayaasha dhulka ilaalinayay oo noqday dhigkii koobaad ee dhulkii ilaalinaya qabsaday dhulkaasi maxaa ku jiraadanay laba muddo imika 20 sanoodood ayaan ka dacwoonaa danay qoyska reer Daahir yunis waxaan 20 ka sanoodo ku ilaalinay sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaala waxa uu meesha ka ninku ka sameystay jaajuur dhulkaasoo dacwadiisu socoto xayiran ayuu jabeel madow dhisayaa isagoo dhisaya dhulgeynaad dowladda hoose waa la soo qabtaa waa la sii daayaa dhulkaasi wuxuu ka kooban yahay waa bolog weeyaan bologaasi 20 sanadood siduu dhismo ugu waday imka waa la wada degay sharcigii dalku waxa laalay wuxuu looga qabtay nimankaasi ma jiraan waana meesha caankan ku ahayn eenu deganeyn waana caagagaarka beerta xurriyadda oo ku dhow codaga xaashu gaariyaan aagiisa waa meesha aan ku soo caalamaalay sharci darro ayuu ku dhistay uuna kula degan yahay sharcigii qawaaniintii xalaalay wax ka qabanayaan ma jirto imikada maanta oon joogno uu dhisayaa degaan dhulka xadigaad yahan jabaad baana loogu sheegtay ciisaatiina mabalihidin baa laley sharcina maxaan ku yidhahdaa uu haysta oo meesha ku degan yahayna ma jirto waana meesha caankan ku ahayn waxaan u sheeganayaa in ilaa 27-kii ilaa maanta inuu dhulkaasi isagu lahaa uu jaajuurka ku sameynayay oo dhulkaasina dhul bannaan buu ahaa waana meesha caanka waana meel caana oon ku dhalanay Hargeysa dhan loogtahay qoyska cabashada qaba ayaa sidoo kale xusay inay dhowr jeer oo ay dhanka sharciga isla tageen loo xagliyay dhanka mas'uulka ay ishayaan iyagoo arrintaasina ku sabeeyay in qoyskiisu ay ka mid yihiin garsoorka maxkamadaha dacwadeedu laba heer bay soo gaadhay markii hore guddida gardhaqa dowladda hoose ayaa maxaan ku dhahdanay hawsha waday oo soo xukutay oo cadaalad darro ugu soo xukutay kadibna maxkamaddii sare ay soo gudbay maxkamaddii sare waxa soo fariistay inankii uu dhalay oo ahaa ninkii aanan isla dacweynayn inankiisi buu dacwadii soo geliyay uu yiri adiga oo ka shaqeeya maxkamadda waa shaqaale maxkamadda aabbi xul anaga meesha joogay aad isaga tagana nimanka adaan reerkan la garamaye anigu waxaan la gardarsanmayna idinkan ninka cidda saynana ma maxkamaddu waxa go'aan qaatay haddaad fadhigay ma weydaan waan xukumeynaa xukumaan haddaad xukumeysaa ninkan saysiinin ma arrintaasina waan u aragnayna sharci darrada odagu wala mana lama dacwana inankiisa maanta maxkamadda ka dhex shaqeynaa nala dacwana ma kan ku dhina kan aniga nala madan aabihi noo keena waxa la yirimay si qasab ku gal kuma garan lan ku dhin sababta aniga keenaga nala dacwada ma shaba ma joogaba ina kan anaga maxaa naga galay xukunkan aanu noo soo saaray oo la yiri isaga loo xukumaadan xaar ma aha taas ta kala waxa weeyaan meesha aanan tagi karin oo isagu jaashir ku dhisanayo iyo aanan leeyahay hadana sanad 7,000 oo dollar bixiya oo cashuurta dhuka anaga aan naga qaaday cashuurtii isagu jaashir ku dhex dhisanayo isagu dhici kartaa wax aqdarta taas marka waxa weeyaan anagoo noo xashagtay in aan aan dhukan u dhalmaan noo sheegay qoyska ilma daahir yunis ayaa sidoo kale sheegay inay ku daaleen mas'uuliyiinta dowladda hoose Hargeysa waxaana ay ugu baaqeen wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed iyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland muuse biixi cabdi inay cabashadooda hoos u eegaan una dhagan nuglaadaan si degdegana wax uga qabtaan cabashadoodan waxaan mar labaad u baaqayaa wasiirka arrimaha gudaha ee soomaaliland inuu arrintan wax ka qabto
وأنا قاكي نو قدام بي أنا بين مشيقنو مركانو حنو شيقن مدحوينها إنا أرنتا وحنو قابتو ما دام أنا هيدات كدوكم كل شيء أنا قو هرقيسة وان كل دلنا وانا كل دلنا شال ما ناني من أنا قو آبهاي دوري يكوت كيبو شوقي وانا نو دا قرن أنا قو مرخاتك وحنو فريد دتكي نقرني هرقيسة ما انتا ما دلنا دتكي نقرني إنا كل دلنا واحد انتي وحنو المحكبات بين الأمرين إنا أنا قو دوكاس قلن لكن أنا قو أود ما انت ملي أنا قو كسارقنو هادان تقنونو waxaan haystay faashashii midiyana naga hor imanay waxa la yidhu agaxba dhuka ka qaad ciisa tiine saado timaadaan ciisa soo dhukan ugu leey dhul baan ugu yidhi markaan waxaan gaarsiineyna madaxweynaha wadanka arintayda waliba markuu ugaaska yimiday ugaaska baasha ciisa ween markuu yimiday waanu tagnay waanu sheegnay wuxuu u yeedhay ragii masuulka wuxuu ku reerka cabanaya u qabta arintooda wuxuu uga qabta ciid halkii ka soo qaadeen ma jirto marka waxa weeye anagu waxaan sugeynaa sanadka cusub bisha koobaad waliba madaxweynaha wax madax meel ka sareeyso la taabtaa ma jirto madaxweynaha aanu sheegayna waxa leena madaxweynuhu arinta ogow waxa la nagu yiri dhulka malihiin shaqo kumadi hadaa wax nooga qaban weydo waan ka guurana siinan oo sheeg waxaan maanta go'aankaygu noqday inaan maxaa ku raahdanay aan baaq gaarsiin madaxweynihi maadaama sharciyada dalka uu yeelay qawaaniinta aan u aragnay inaan mid wax loo qabanay yahay loogoona han jabeer heer deegaanka uma tiid ma hargeys anigu 20 sanadood imka waan xishoonaynay waxaan aragnay qabiil lagu qaatay hantidaydi ka guuranay taagan sharciyada waxba loo qaban waayay madaxweynaha waxaan ugu baaqayna maadaama 20 ka sanood maanta sanadkii cusba koob yahay waxaan qornay sanadka cusub inaan hadda soo dacwada ma sii wadan madaxweynaha waxaan ugu baaqayna dhulkayga sharciiga u dib u soo noqdo maadaama madaxweynuhu eelaalay sharciiga uu yahay wadanka uu mas'uuliyiisa uu ka yahay waxaan ugu baaqayna waxaan qornay inaan madaxweynaha gaarsiina baaqayga si wax uga qabto hadii sanadka cusub waxba laga qaban waayo waan iska guureynaa magaalada.